السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بلشوين تا سوماليا آد يا آد بان يوني سلامينا كسو دوا دا كمبيني غينا فوريفا اللي في مراركت يا قعم فران مر والبا وحينو تشعان لهاي ساد وذوك سونتي ينود كدرك سنتين بينينو كشاقينو بلشدينا هدا عافمان نغطو يا هدا دقال نغطو انتيبا انينو runahan tii aynu bulshadeena aynu ka dhisno oo dawooyinka kimikalka ay bilaatayada ana aynu dadkeenu ay kaga raysan lahaayeen qaybtan aynu kani soo duubayna waa qaybta loo isticmaalo gastriga amba waxaan loo yaqaano gastritiska gastrigu runahan tii waxa weeyaan amba bakteeriya ha keento amba ay sii dhalaasho kacday oo qofka ku keente waa dhibaato ku timaada caloosha kadib hadii wax laga qaban waayana ay keento inay hadhow qofkii nabarro iyo miisaankiisoo dhacay iyo hunqaaca badan iyo waxyaabo badan ay ku keento waana run ahaantii dhibaato aad u taagan sidaan ka wada dhareegsanahayna bulshadeennu waxyaabaadka isticmaalaana kimikalka mar maalin walba way cunaan maalin walba way cunaan laakiin halkan waa waxyaabaadka ugu muhiimsan aynu kaga saari doono insha allah qofka gastrida halkan waxa weeyaan waa dacarta iyo sharaaba sida ay niga muuqata oo kiliin garaynaysa calooshii iyo intaasoo dhan iyo dheefshiidkaba aad iyo aad ay sii dhayo waxyaabaadkaasoo dhan qofka dejinaysa marka labada caagadood iyo run ahaantii tan oo ah feel of green feel of green waa kiniin yar yar oo feel of green la yidhaahdo oo aad iyo aad ugu wanaagsan intan dheefshiidka oo fiber badankiisu u badan kiliin garaynaya calooshii iyo intaa dheefshiidkaba ay sii dho hoos ba u dhigayaan caloosha ayarbay socodsiinaya hadduu qofku babaasiir leeyahay sidoo kale way wanaagsan yihiin haddii caloolistaag uu leeyahay way wanaagsan yihiin sidoo kalena haddii uu leeyahay qofku ciladahan caloosha amba baarasayd ku keeno amba bakteriyadu keento sida gaardilaambiyada waxyaabaadka amba cayayaanka caloosha ku dhasha intaba aada bay ugu fiican yahay inta dheefshiidka ayaa aada iyo aada ugu wanaagsan yihiin intaasoo dhan ba qofka dheefshiidkiisa si fiican ayaa u kiliin garaynayaan tan habeenkii aroortii calool horta alaabta waxa uu qaadanaya qofku intaanu waxba cunin habeenkii aroortii tan waxa weeyaan waa 6 ml ayuu qaadanayaa aroortii iyo habeenkiiba